maanta oo kale Soomaaliland sanad kasta waxaa lagu qaban jiray munaasabada waaweyn oo lagu dabaaldegayo xuska 18kii May. Hase ahaatee sanadkii 2020-ka xuska 18kii May suurtagal ma noqon in Soomaaliya lagu qabto munaasabadii lagu dabaaldegi jiray maalintaas ee noqoshada madax bannaanida Soomaaliland ee 1919kii sababo la xiriira cabsida qofka faafida caabuqa saf markii coronavirus sidii weyn adduunka u saameeyay. Waxaana munaasabadii waaweyn lagu dabaaldegi jiray maalinta xuska 18kii May. Maanta bedelkeeda beenta la helay Barsaaba gobolka uu Cabdiraxmaan Axmed Cali يدوق مجاد بور مسلمان حسن حدي وحين دبالها بلا ودرين قد هالشعب كسمعي لان قال هالشعب وينها قبر كوري عيدا مدى قلب كسداء ويقولها بلاييه حسك استاذ التمن كمي واكوني اواري ما سكه اللياء ولا اللياء الماتو اي تاريخ ذو تهي مانين اثنين بيشنا تهي سداد يتمن كمي كلا وكوني الله باطن وحن حالك الهنبلية يبوغادين بالله نقاة شدين ايا شعب وينها سمعي لان قال هان بلسدى قبر كاوض القضاء يدبدبع waa kale oo aan u hanbaliyeynaya ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waxaan si gaar ah aan hanbaliyeeyo duco u dirayaa bahda caafimaadka ee had iyo jeer u taagan badbaadinta shacabkooda walaalayaal sidaan ognahay qaranka Soomaaliland wuxuu soo maray marxalado kala duwan maadaama muddo 19 sano ah qarankan dib u yageleedidiisa waxaa loo huray naf iyo maalba laakiin maantana waxaynu hortaagan xanuunkan dilaaga ah ee shacabkeena intooda badani aanay ku baraarugsanayn walaalayaal hadii aan shacabka iyo dowladuba aan dhan looga soo wada jeesan xanuunkan waan ku baabaynaa sidaas darteed baaqaygu wuxuu yahay inaannu muujino fojignaan oo ay dhallinyaradu ka ilaaliyaan waalidiintooda aan ka soo kabanaynin haddii dee inta dhallinyaradu suuqa ka soo qaado iska soo xasharaado ay dee waalidkii ula tagaan dee ka soo kaban maayaane runtii waa ogeydeenoo sida loo xuso awel dee waa ogeydeenoo waynu weynayn jirnay laakiin maanta xaalad kale ayaa timi xaalad caafimaad baa timi ilaahayna waxaan ka baryaynaa xanuunka maanta xuskii aynu farxadda isugu imeen lahayn naga kala kaxeeyey inuu ilaahay naga dulqaado caalamka meel kastoo la joogo waxaan leenahay maanta waa maalintii farxadda Soomaaliland runtii oo meel walba oo qof Soomaaliland uu joogaa ku faraxsan yahay maanta kol haddii la joogo 18 May ee xuskeedii 29aad anagoo ka shaqaal ahaanna heega baan u ahayn ilaa xalay ilaa saaka ilaa saacadda imika aan joogno darkood ogtiin heegan baan u ahayn waan u soo jeednay maalinta gool iskutaagga Soomaaliland waa muqaddas waanan ogol lahay waanan taageersan lahay dankiisa gudoomiye wasaaradda waxbarashada gobolka wada Professor Jeeke Cismaan Ciye ayaa waxa uu sidaas la mid ah dhanbaal hanbalaa u diray bahda waxbarashada Soomaaliland ugu hanbaliyay xuska 18kii May sagaal toogloodii ka soo wareegtay markii Soomaaliland dib loo soo noqoto xurimadeeda dhamaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka iyo bahda waxbarashada ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiir ku xigeenka labadaagaasima guud iyo macallimiinta maamulayaasha gudoomiyaasha degmooyinka waxbarashada bahda saxaafadda gaar ahaan gobolka Awdal shacabigiisa oo dhan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 19aad ee qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland yaan ugu hambalyeynaya waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab in cimri dherer isticmaalay wararka fashilka caalamiga aerial shirkadda dahab shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaareynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amaba se goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka Talk Remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diri ku heli kartaa adeega e-dahab